faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan qaraxa ayaa loo adeegsaday gaala laga soo buuxiyey walxaha qarxa kaas <muchos> oo ka dhacay bar koontarool oo ku taalo xaafada nuur xawaad ee magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan guubjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kale qaraxa ismidaaminta ee maanta ka dhacay magaalada baledweyne ayaa waxa uu burburiyey guryahio sidoo kale gobo ganacsi oo kaagdaw waa halka qaraxo uu ka dhacay dadkii ku dhaawacmay qaraxii maanta dhacana waxaa loo qaado cisbitaalada ku yaela gudaha magaalada baledweyne halkaas oo lagula tacalayo xaaladooda caafimaad waxaa jira khasaaro isugu jira dhimashahii dhaawac oo qaraxa sababay tirada la xaqiijiyey ilaa io hadda waxay gaaraysaa sideed iyo toban qofood oo dhaawaca iyo sidoo kale toban dhimisha sidai ay sheegeen shaqaalaha gurmadka deg dega ah waxaana jira weli burbur guryaha soodumay iyo sidoo kale goobaha ganacsiga inay dad ay e ku hoos jiraan kuwaa si oan la xaqiijin tiradooda waxaana burbur xooggan soo gaaray goobo ganacsi iyo sidoo kale gooba dad shacabaa ay deganaayeen kuwaasi ou dhammaantoodna ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay ilaa io hadda laamaha ammaanka ee dowlada federaalka ah ee soomaaliya kama hadlin qaraxii maanta ka dhacay magaalada balladweyne ee xarunta gobolka hiiraan sidoo kale dadka dhintay tirada rasmiga ah ee la xaqiijiyay marka laga reebo tobanka qofood ma jirto ilaa i hadda tiro kale oo ka badan oo dhaawacya iyo sidoo kale tiro kale oo dhimashoa oo ilaa io hadda lasoo gudbiyay amba warbaahinta lala wadaagay saxafiyiinta kusugan magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa loo diiday inay gudaha ay ugalaan goobta qaraxa uu ka dhacay si halkaas ay uga soo waramaan waxaa laga warsugi doonaa laamaha ammaanka iyo dowlada federaalka ee soomaaliya sidai ay kaga jawaab celi doonaan falkii maanta ka dhacay magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiiraan maadaama qarax aad u xoogan halkaas maanta uu ka dhacay la jaanqaad shirkada talesom maxmul waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn وغوتشي وإشا بلتيدا أنتو سو لنايو هذا البقم هاقل اللي استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميزكا هاد دبا محمل سو حفيز قرقاكا حفيزكاكا إيو شقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121